dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay shirka ka dhici doono magaalada Addis Ababa kaasi oo la sheegay in loo hadli doono xadgudubka ay sameysay dawladda Itoobiya kuna sameysay bariga iyo weliba badda Soomaaliya. Wasiir dawladda arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya Cali Banaad ayaa waxa uu sheegay inaysan jiri doonin wax gorgortan ah ay ka galayaan xaaladdaasi. Faahfaahin ayaa laga helay qodobkaasi. waxa ay dad xoogan ka dhalatay kadib markii Soomaaliland ay meel bannaan la soo istaageen, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba Faisal Cali Buraabe ayna sheegeen inay la soo noqdeen hawada Soomaaliya. arrimahaasi ayaa waxaa beeniyey maareeye Cumar Sayid oo ah maareeyaha maamulka Soomaaliland, isaga oo sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin balse ay warqad ay qorteen. faahfaahintaasi lafteeda barnaamijkan ayaa ku faaqidi doonaa. qodobadaasi iyo kuwa kale ee barnaamijkan kugu wadaagi doonaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen. haddii aan ku bilowno, dawladda federaalka Soomaaliya waxa ay diidan tahay ilaa hadda inay wax gorgortan ah ay ka gasho madax bannaanida Soomaaliya. Cali Balcad oo ah wasiir dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inaysan jiri doonin shirka ka dhici doono magaalada Addis Ababa inay wax gorgortan ah ay kaga galaan dhulka iyo bariga Soomaaliya. weliba tusaale waxaa u soo qaatay haddii maanta dawladda Soomaaliya ay wadahadal ay la furto ama ay tiraahdo waan aqoonsanaya axmaarada ama Tigray, sidee bay Itoobiya ay kaga falcelin lahayd? Nin kasta wuxuu u garanayaa arrinta iyada iyo qaabka ay u falcelinayso. saa daraaddeed, suurtagal ma noqon karto marka dhulka Soomaaliyeed qayb ka mid ah in iyaduna ay ku soo xadgudbaan isla markaasna waan in laga galo. Itoobiya waxa ay waddo xadgudub aad u ballaaran wey, cid kastana way ogtahay. xitaa madaxda midowga Afrika ee imaanayo dhammaantooda arrinta ayada way ka warqabaan, balse dawladda federaalka Soomaaliya arrintaasi mowqif adag bay ka qaadatay, waxayna ka istaageen in arrintaasi aysan marna suurtagal ahayn, yeeri doonina madax bannaanida Soomaaliya inay gorgortan ay ka galaan. arrintaasi iyadoo ay taagan tahay ayaa sidoo kale waxaa soo baxayo madmadow xoogan oo soo baxay ku saabsan in Soomaaliland ay sheegeen inay la soo noqdeen hawadii laga xukumi jiray magaalada Muqdisho. haddaba se ku suurta gashay marka, waayo waxaan la soconnaa dawladda federaalka Soomaaliya markii ay la soo wareegeysay hay-addaas ee la soo wareegeysay nooca hawada, dhibaatada ay ka martay muddo hal sano ah ayay qaadatay in ay hawadaasi ay la soo wareegto la keenana magaalada Muqdisho. inta badan flightka inta badan adduunka waxay leeyihiin dawladkaas waxay leedahay flight dulmar. Soomaaliya 1960 ayaa waxaa loo bixiyey flightkeeda Muqdisho Flight International Region FRI ayaa mataqana loo yaqaana. taa daraaddeed marka hay-adda qaranka ee ICAO taasi ayaa aqoonsan tahay balse ma aqoonsan wax la yiraahdo Geesa ama Soomaaliland. iyadoo taasi ay taagan tahay marka, halka ay Soomaaliland weliba gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha maanta uu sheegay iyo Faisal Cali Buraabe war farxad leh ku saabsan inay la soo noqdeen hawada, ayaa waxaa beeniyeyba maareeyahood isagoo oo sheegay inaysan jirin waxa wax oo ay la soo noqdeen balse qaramada midoobay weliba gaar ahaan laantooda magaalada Nairobi ee dalka Kenya inay waraaq ay u qoreen waa ICAO ayna u sheegeen in hawadu ay xukumaan oo keliya koonfur isla markaasna heshiiska ay burburiyeen. warqadaasi waxa uu raaciyey Cumar Sayid oo ah maareeyaha duulista hawada ee Soomaaliland inaysan wax jawaab ah ilaa hadda aysan ka helin, waayo qaramada midoobay waxay ogtahay in Soomaaliya hawadeeda iyada ay maamulanayso, Soomaaliya inay xor tahay, Soomaaliya inaysan jirin deyn xilligan lagu leeyahay oo lagu cawjubleynayo. saa daraaddeed aysan suurtagal ahayn in la soo farageliyo ama qaramada midoobay inay maamusho. haddaba bal dib aan u noqono shuruucyada caalamka u yaalo. marka dawlad loo maamulayo hawadeeda ama loo maamulayo baddeeda ama loo maamulayo barigeeda waa goorma? waa markii aysan ka jirin dawlad dastuuri ah oo doorasho ka dhacayso caalamka aqoonsanaya, markaasi waa marka la maamulay sidii intii kumeelgaarka ahaa iyo ka horreeyeyba lagu sameeyey xilligii ay dhacday dawladdii kacaanka 1991 wixii ka dambeeyeyba. waxaa jiray in hay-adda qaramada midoobay ee la wareegtay ICAO ee iyaga maamulayeen dawladda ku maamulayeen, balse tan iyo markii dawladda federaalka Soomaaliya ay la soo wareegtay ee la keenay magaalada Muqdisho, intaa wixii ka dambeeyey ma jirin wax faragelin ah oo ka imaan karta qaramada midoobay ama caalamka, waayo wadan kasta isaga ayaa maamusha matqana hawadiisa. laakiin waxyaabaha maanka ka guuxaya la yaabaysa ayaa waxaa ka mid ah
dadka reer Soomaaliland 37 sano ayaa waxa lagu maweelinaya wax walba ka jira wasiirkooda arrimaha gudaha iyo waliba ninkii xisbiga uu citeystay Faisal Cali Waraabe goob fagaare ah ayay la soo istaageen waxaan dib ula soo noqonay hawadeenii nin kasta Soomaaliland oo ogna dad badan oo wax bartay oo aqoon yahay ayaa jooga qaabkee marka loo dhaadhicinaya hawada prosesska loo maro nin kasta waa ogyahay mid ka mid ah dadka ka soo shaqeeyay ee duulimaadyada ee weliba gaar ahaan garanayo qaabkii u shaqeeyaan hawada ee wuxuu sheegay in markii ay la xiriirayaan magaalada Muqdisho uu sheegay waxaan la xiriirnay shaqaalaha ee muxuu ahaa duulista hawada ee dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan magaalada Muqdisho balse markii argeysay uu ka hadlay waxaa la soo hadalnay mid ka mid ah dhalinyarada joogo muxuu ahaa garoonka magaalada Hargeysa oo la soo hadalnay waxa garan kartaa halkaasi inuu hal wiil oo kaliya oo musabbiix adeer u yahay inuu joogo oo aysan jirin cid kale oo halkaasi maamusha ama la qaban karta shaqadaasi arrimahaasoo dhan marka dadka waxaa arkaysaa iyagoo dabaaldegayo oo ay leeyihiin matalan hawada la soo noqonay iyagoo dabaaldegayo oo ilaahay waa guuleysanay oo roog baan ciidanka naga imaanay iyagoo dabaaldegayo oo ilaahay matalan toobaan la ictiraaftay iyagoo dabaaldegayo oo ilaahay matalan waa waxyaabaha khiyaaliga ah ee dadka reer Soomaaliland ama reer Waqooyi ee lagu marin habaabinayo waxaa socdo olole xoogan oo ay wadaan reer Waqooyi oo ku saabsan in iyaga laftooda ee Soomaaliland ka mid ahaanshahoodii inay ka noqdaan ololahaasi markii dhan laga fiiriyo waa wax wanaagsan markii dhan laga fiiriyana ma soconayo waayo Soomaaliland waxay cadaadis ay saartay dhalinyarada hawdoorka iyo qof kasta oo u maleynayso in dhaqaaq uu ka sameyn karo gudaha boorka saa daraadeed marka ciqaab xun bay mariyaa dadka haddii hadda madaxweynihii maalin uu hadlayay yiri order state baan haystaan oo tagow meeshaas maba tegi karaa sayla tahay muxuu la kulmi karaa jabhada la aasaasay waxaaba iskhilaaf sanba ciisihii iyo samaroonki sii la isugu keeni marka islaam cumar geelle dhowr jeer markaa arrimaha isku dayay ciidan u keenay in uu isku dhaf intuu sameeyo qaabka loo holgalo laakiin waxaa muddaa istaagtaag iyo nin kasta inuu asaga wax samaysto inuu doonayo yaa mataqaan ayaad moodaysaa marka ree odol kuleel kuburi ma gaarin sadbursigii lagu sameeyey ee laga sadbursaday muxuu ahaa Soomaaliland ee meesha uu taagan tahay in lagu qadiyo meesha iyada ah oo sadka cid keliya matana ay waxaysanayso Soomaaliland dhibaato aad u badan baa ka taagan nin kastaa mataqaana waa ogyahay musabbiix cabdi suusan doorasho u qabanin maanta waxay sameeyeen fadlan ku shubo Faisal Cali Waraabe in lacag la soo siiyey oo la yidhi axsaabtaanaga waa midownay inagu halkaa marka xadaaqada laga saaray ucid ninka wadani oo la ogaa inay taageero badan wadanka ay ku leeyihiin gaar ahaan Soomaaliland taasi marka waxay keentay marka in kaahin maanta intuu fagaaro loo siisa uu yidhi ucid oo ah xisbiga ugu da'da weyn Soomaaliland taasi waxay xusuusanaysaa marka iyada ah in odaygii xogaalkiisa loo tuuray doorasho la qabanay aysan jirin axsaab mucaaradna hal keliya uu yahay halkaan laga tiri badan yahay oo khayrihiisa cid dhegaysanaysa aysan jirin halkaasi Soomaali waa ku sabiiqtay isisi waa tagtay odola seeku socota way tegi doontaa kuwo kale oo ka midna iyaga way tegi doona sida rawda cabdi muuse ee dahda sheegaysa ay tiri Hargeysa ninkii marti ku ahaa la arki doonaa oo isugu jirtayba kuwa ka mid ee ku waday ninkii ahaa Maxamed Xaashi kolay wararku way fara badan yihiin daawadayaal.